aniga waxay ii tahay fursad dahabi ah in 12 milyan ee Soomaaliyeed layga xusho inaan noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa xafiiskan doorkiisu uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku inoo sheegay ee aha mixwarka ama injiinka dhaqaajinaya siyaasadda dalka. Fursad dahabi oo laysiiyey weeye, ilaahayna waxaan ka baryayaa in aanu igu ceebeyn ehelka igu asturo. Madaxdu marka aad bay u mahadsan yihiin walaalyaal. Doorka xafiiska iyo hadalka intii sii badnayd, maanta ninka xilka wareejinaya ayaa lahaa. Annaga waxaan ku rajo weynaa 4 sano ka bacdi inaan sida u warramo hadday igu sinto. Maanta se waxaa layga fishaa waa inaan idinla wadaago fahamkayga doorka la rabo in xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu fuliyo. Waxaynu ku bilaabmaysaa aragtida ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijkii siyaasadeed ee uu geeyey baarlamaanka ee la ansixiyey, iyo afkaartii iyo aragtiyihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku galay doorashada kuna guuleystay, ayaa xafiiskan marti looga yahay inuu u beddelo siyaasado, shuruuc, barnaamijyo iyo istaraatiijiyo ka mira dhaliya hadafkii weynaa ee hadda caan baxay ee la yidhaahdo Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la. Marka DBM-ku sidiisaba ama ku-xigeenku waa iska nooc mid turjumaan, wuxuu ka turjumaa afkaaraha sidii shaqo lagu bedeli lahaa. Marka in yaroo turjumaannima ayaan halkaa gashanaya. Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la maxay tahay? Waxaanu rabnaa inaynu u fahanno arrimahan soo socda. Waa Soomaaliya sharciyad ku dhisan oo ku qotanta oo dastuuriya, iskuna metesha iskuna doorata hannaan dimuqraadiya, kuna shaqaysa federaal. Intaasoo la dhammaystiro oo dhidibada loo aaso ayay arrintaas horta noqonaysa. Markaa shaqooyinkii hore u socday ee faraha badnaa ee halkan aynu ka qaban jirnay, ee guddiyada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee golaha wasiiradu ay qaban jireen, ayuunbaa la sii wadayaa, la sii kabayaa, lana waafajinayaa afkaarta iyo aragtida madaxda hadda dalka ka talisa. Walaalayaal, waa maxay ahmiyadaha ugu waaweyn ee laynaga sugaya? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inooga warramay wixii soo qabsoomay. Waxaa laynaga sugayaa waxa weeye kobcinta iyo kabidda wixii soo qabsoomay iyo horumarideeda, iyo soo kordhin afkaaro cusub oo dalkan lagu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta gooray hadleenba waxay aad uga dhawaajiyeen ahmiyadoodu inay tahay amni, amni, amni. Waa flagship programka dowladdani, waa kaa weeye. Amnigii marna isaga ayaa dhalaya guulaha laga gaadhayo meelaha kale. Bilmasalan, haddaynu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho iyo ururin dakhli iyo dhaqaale, ilaan dowladnimo dhaqaale kama maarantee, waxay intaasiba ku suurtagelayaan oo guulo buuxa laga gaadhaya marka amni la hayo. Dhanka kale, haddaad u rogto guulaha aagagaa laga gaadha waxay suurtagelinayaan amniga. Amnigu markaa laba dhinac buu leeyahay. Marna waa enabler oo isaga ayaa suurtagelinaya guulaha la filayo in siyaasadaha kale laga gaadho, marna guulaha siyaasadaha kale laga gaadho ayaa amniga suurtagelinaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba waxaa laga rabaa inay barnaamijyada suurtageliyaan. Walaalayaal, waynu ka dheregsannahay geedi socodka deyn cafinta iyo guulihii laga soo gaadhay iyo kuwa hadda la rabo in laga gaadho. Waxaynu ka dheregsan tahay pillarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha wanaagsan ee ka qabsoomay siyaasadda loo dhan yahay. Anigusan horeba idinku sheegay si joogto abaan qayb ugu ahaan jira arrimaha, oo xilliyada qaar waad garanaysaan doorashooyinkii doodaha adkaa u ra-iisul wasaaruhu hadda u xusayey oo la rabo inaynan dib ugu noqon, in sanad walba meel ciriiryoon ay gasho chairman baan ka ahaan jiray. Marka waxaan ka dhaxlay xirfado ii fududaynaya in si wada jira wadar ogola looga shaqeeyo arrimaha xasaasiga ah ee u baahan in si daryeelan oo feejigan loo galo. Waxaan rabaa marka amniga, mar haddii aynu niri waa ahmiyadda u weyn
focuska la saaray arrimahan soo socda waa maxay dhowrka qodob ee kale iyana loo baahan yahay inaynu indhaha ku hayno ayaamahan dhow wadaxaajoodkii iyo wadahadalladii ilaa haddana dhex maray madaxda. Waxaa iga soo baxday abaaruhu sida aad wada ogsoon tihiin inay yihiin arrimaha u horeeya ee ahmiyadda weyn la siinaya. Ayaan daro weeye in kal walba iyo sanad walba lala dirso abaar soo noqnoqota oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa kii inoo sheegayey markii xukuumaddii hore la doortay abaar bay la kowsatay. Timid la mid ah ayaynu haddana ku jirna. Dadaalladaasi waa kuwa u waaweyn ee mudnaanta hadda la siinayo. Walaalayaal, awood walba iyo tamar walba aanu leenahay waxaanu gelinaynaa horta in abaaraha laga jawaabo. Ayaamihii u dambeeyeyna shaqooyin xeer xafiisa ayaanu ku jirnay istaraatiijiyada arrimaha laga geli lahaa oo aniga ra-iisul wasaaruhuba dhowr kulan baanu galnay. Marka abaartu top priority bay inoo tahay, amniguna sidoo kale. Waxaa intaa barbar socon doona arrimihii siyaasadda. Waxaa la yidhaahaa gunbay ka tolan tahay dalkan siyaasadiisa iyo sharciyadiisa iyo hay-adihiisa dowliga in dhidibada loo aaso sidii hore loo wadi jiray iyo si kasii durugsan baa loo wadi doonaa. Dib u eegista dastuurku priority weeye, dimuqraadiyeynta, daadejinta maamulka, federaaleynta, arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xukuumad u fara dhuudhuuban arrintan oo u diyaarsan. Xukuumadda hadda la magacaabayna khibrad durugsan iyo waayo aragnimo iyo firfircooniba golaha wasiirada, ilaan golaha wasiiradu si wadajir u shaqeeya way ka buuxdaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ra-iisul wasaaraha gacanta midig iyo tabriixba u noqonno oo aanu barbar taagnaano insha allahu tacaala hay-adaha dowliga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanna. Waxaanu ka filaynaa inay si joogta a noola shaqeeyaan, si wadajira aanu u wada shaqayno. Hadal badani maanta inooma furna. Dardaaranka ay na siiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa weeye in xil wareejinta ayaamo kooban lagu dhammeeyo oo aan xaflado waaweyn, maanta waad aragtaano, halkan ayaa lagu wareejinayaa xilkii ugu weynaa ka ra-iisul wasaaraha kusoo xigay. Marka xaflado waaweyn iyo khudbado dhaadheer hadda diyaar looma aha, xaalad abaaraa lagu jiraa. Waynu dedejinaynaa si loo dhaqaajiyo gaabkii gashay xilligii doorashada dowladnimada oo wasaarad walba iyo hay-ad waliba ay doorkeeda u qaadato. Inahaasaan kusoo koobayaa, ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ha ina waafajiyo inaynu dadkeenna habka ugu habboon ugu adeegno. Waxaan ku xisaabtamayaa ma uun aha garashadayda iyo taageerada madaxda iga sarreysa, waxaan ku xisaabtamayaa hablaha iyo inamada iyo waaye aragga ruugcadaaga ee xafiiskan ka tirsan ee aan ogahay duruufaha ay kusoo shaqeeyeen maanta meeshan quruxda badan inaynu fadhino. Toban sano ka hor ragga qaar ma haysan, hadda nin waayahana wax ka og baanahay idinna waxa laynaga filayo waxbaad ka ogtahiina guul baan inoo rajeynaya dhammaantiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan si gaara ugu mahadceliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saaxiibkay Khadar oo in badan aanu soo wada rafiqnay, haddana aanu xilka la kala wareegayno. Waxaan qadarinayaa oo aan qirayaa doorkii uu ka soo qaatay qeybaha kala duwan ee ay u kala baxaan shaqooyinka xafiiska ra-iisul wasaaruhu, samirkii iyo dulqaadkii uu muujiyey xilliyo badan oo ay siyaasaddu qaraareed. Marka isna waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mataqaanaayay mahad celiyo. Wuu sheegay, wuxuu yidhi xilku waa meerto. Marka hadduu soo meerayna waxaan u maleynaya in halkii ugu habboonay uu ku soo meeray. Waad mahadsantihiin.